wajigii labaad ee shirka labaad shirkii dib u heshiisiinta koonfur galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee koonfur galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa loogu heshiiyay waqtiga rasmiga ah ee dhacayso doorashada koonfur galbeed oo la muddeeyay bisha koowaad sanadka 2024. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay shirkan oo sidan u dhacay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. War murtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 4/2023 Baydhabo. Shirka wada tashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe taariikhdu markay ahayd 19 November 2020 si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20 November 2020 iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha kala ah midowga musharaxiinta madasha samata bixinta iyo golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay isagoo la tashatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxmuud guddi farsamo oo ka kooban 7 xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxmuud ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ahayd 17 Janaayo 2023. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdicaziis Xasan Maxamed Laftigareen iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61 farqada labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142 farqada labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah, markuu arkay qodobka 4 ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsoomay magaalada Baydhabo 17 December 2020 oo tilmaamayo in gudoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo guddiga farsamada, markuu arkay qodobka 3 farqada 5 ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37 farqada 1 go'aanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay la soo gudboonaato xaalad golayaasha dowladda si waafaqsan qodobka 6 xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah, markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen golaha wakiilada nuqulka 1 ee soo baxay 18 Abriil 2020 iyo nuqulka 2 tixraaciisu uu yahay gawa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 9/9/2020 kuna taariikhaysan 20 Abriil 2020 oo labaduba ku saabsan wax ka beddelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 10 kaasoo lagu daray farqa 3. Marka uu tixgeliyey nuqulka go'aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta kuna taariikhaysan 1/2023 iyo kan daladaha ku midoobay midowga musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikhaysan 2/2023, markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumarnada lagu sameyn lahaa
la dagaalanka kooxda qawaarishta al-shabaab iyo horumarinta koonfur galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo xiray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan soo gaarsiinay baaqii ama kumunikeegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan jooga ugu dambaysa soo booqday. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aad iyo aad u badan, muujiyey maxaan ku iraahdaayey in ay u heelinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo degganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad iyadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanaasul la suubiyey intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan mahad celinayaa maamulka oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbeddello waaweyn oo u danaynayo dadkan in deegaankan laga sameeyo tanaasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahadceliyo odayaasha dhaqanka maxaan ku yiraahdaa beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay. Wixii u baahan in la xalliyo la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaan ku yiraahdaayey wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay iyaduna dhinaceeda ay ka ballanqaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista, iyo arrimaha wixii lagu ballamay sida loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Hodan Cabdirasaaq Raadi u dalajir garoowe. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.